halkan waa dhanka wararka daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne farmaajo uu bishaareeyey shacabka Soomaaliya cunuqabateynta hubka muddada dheer saareed Soomaaliya oo laga qaadayo, iyo sababta ka dambeysa ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Saciid Cabdullaahi Dini oo wejigabax kala kulmay dalab uu dirsaday odayaasha dhaqanka Puntland, gaar ahaan Boqor Burhaan oo la xiriirta arrinta BSF xiisad ka dhalatay khilaafka BSF iyo Saciid Dini oo ka taagan magaalada Boosaaso, iyo BSF oo sheegtay in Saciid Dini uusan magaalada ku sii sugnaan doonin haddii uu ka shaqaynayo in la burburiyo hay-adda BSF. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u bishaareeyey shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu sheegay in laga qaadayo Soomaaliya cunuqabateyntii hubka ee muddada dheer saarneyd. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay inuu kala hadlay golaha ammaanka qaramada midoobay, golaha nabadda, iyo midowga Afrika, sidoo kale inuu kala hadlay ururka jaamacadda carabta in hubka xayiraadda saaran Soomaaliya taasu saarneed tan iyo 1991 laga qaadayo. madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in wadahadal la galay saaxiibada beesha caalamka ee markaasi ku shaqeeyay arrimaha hubka, gaar ahaan golaha ammaanka, taasina ay suurtagelisay in wadahadal lagu dhameeyo dhammaan xiisadda, layskuna fahmo in xal loo helo dhibaatooyinkaas, sidoo kale laysla fahmo qorshe ku aadan in nabadgelyada dalka la soo celiyo, taasoo muhiim u ah xaaladda dalkan. in guul siyaasadeed la gaaro ayaa sidoo kale dowladdu waxay ku sheegtay mid muhiima, taas oo dhabaha u xaari doonta in nabadgelyo loo helo arrimaha badda. sidoo kale ciidanka ammaanka ayaa xaqiijiya nabadgelyada badda, biriga, iyo dhulka Soomaaliyeed si looga hortago cadowga meel walba uu joogo, haddii ay tahay gudaha iyo haddii ay tahay dibaddaba. Soomaaliya oo hub hesha ayaa la fahamsan yahay inay gaari doonto ujeeddo midaysan, islamarkaana ay meesha ka saari doonto koox walba oo isku dayda inay carqaladayso jiritaankii nabadgelyada dalkan, waxaana la fahamsan yahay intaasi ay dhabaha u xaari doonto Soomaaliya oo mida guul siyaasadeed iyo nabadgelyo dalkani ka dhalata, waxaana dowladdu waqti badan ay gelinaysaa in ciidamada la tababaro, la hubeeyo, islamarkaana la siiyo hubka culus si ay ugu hortagaan koox walba oo isku dayda inay carqaladayso dalkan. nabadgelyo buuxda oo dalku helo ayaa muhiima dhammaan dhinacyada. waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in tallaabooyinkaasi ay guud ahaan dalka u keeni doonaan qorshayaal isku xiran oo dhanka nabadgelyada, sidoo kale ay abuuri karaan wax walba oo suurtagal ah si loo helo xal nabadgelyo, ammaan, iyo nabadgelyo waddanka guud ahaan ka hirgasha. soomaaliya ciidamadeeda ayaa waxay haystaan hubka fudud oo keliya kooxaha la dagaalama, si taasi lamida waxay haystaan hubka fudud, taasina waxay keenaysaa inaysan jirin cidcid ka adkaa karta taa. beddelkeeda dowladdu waa inay heshaa militari dhisan, qalabaysan, wata hubka culus. dowladda Turkiga ayaa ilaa xad tababartay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana hubaysay, balse waxaa loo baahan yahay tira intaasi ka badan. madaxweyne farmaajo wuxuu sheegay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay, gaar ahaan khubarada u qaabilsan ka dabataga iyo sidoo kale ka hortaga cunuqabateynta saaran Soomaaliya, uu kala hadlay middaasi in la xoojiyo, taasina ay keentay wadahadallo muddo socday dhowaana Soomaaliya laga qaadayo cunuqabateynta. in Soomaaliya cunuqabateynta laga qaado ayaa waxay sidoo kale daba socotaa howlgalka ADMIS ee midowga Afrika, kaa oo howlgalkoodu ka bilaaban doono Soomaaliya. ciidanka midowga Afrika ayaa bishan haddii ay dhammaystaan waxay sii joogi doonaan hal bil oo keliya, ma ahan inay waddanka weligood sii joogi doonaan, waa go-aan dowladda federaalka iyo sidoo kale midowga Afrika ay si wada jira u gaareen. soomaaliya waxay dalbatay inay howlgalladeeda iyadu fuliso, lagana gudbo howlgallada waddamada shisheeye ka socda, gaar ahaan midowga Afrika, ciidanka Soomaaliyeedna fursad loo siiyo inay nabadgelyada dalkan xaqiijiyaan. dalalka kale ee gobolkana waa inay bixiyaan hantida iyo dhaqaalaha ku baxaya dalka ka socda waddankan, ciidanka Soomaaliyeedna waa inay awoodaan inay guud ahaan dalka la wareegi karaan, nabadgelyadana ka dhigi karaan mid gacanta ugu jirta. dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay sameynaysay horumar ballaaran, waana midda keentay maanta in tayada ciidamada, horumarintooda, iyo qorshahooda meel sare la gaarsiiyo.
taas iyadu ay jirto haddana waxaa barbar socda qorshayaal kale oo lagu dhisayo qaybaha kala duwan ee ciidamada taasina qayb waxay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay kor ugu qaadaysay dhismaha ciidanka sidoo kale ay ku soo kabanayeen dadaalada lagama maarmaanka u ah dowladnimada soomaaliya si loo gaaro nabadgelyo waarta oo xal u noqon karta dalkan haddii ay middaasi jirto ma jiri karaan caqabado kale oo dalka sii hor yaalla waxaana muuqanaysa in dowladdu ay xilli walba ku dadaalayso inay la timaado qorshe ka duwan midka haatan taagan ee ku aadan in nabadgelyada la xumeeyo sidoo kale la abuuro carqalad dalka iyo dowladnimada soomaaliya ka hor istaagta horumar badan oo dalku gaari lahaay iyadoo ay taasi muuqato haddana waxaa sii socda dadaalada lagama maarmaanka u ah dowladnimada taa waxaa loogu raadin doono guulo siyaasadeed oo dalkani ka hirgala waxaa sidoo kale soo ifbaxay in madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dini uu weji gabax kala kulmay kulan uu uga qayb galay magaalada boosaaso xilli uu dalbaday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka maamulka puntland gaar ahaan kuwa boosaaso odayaasha uu dalbaday waxaa ka mid a boqor burhaan boqor muuse iyo isimada kale ee puntland balse boqor burhaan ayaa iska diiday wuxuuna tilmaamay in saciid cabdulaahi dini inuu la kulmo uusan doonayn madaxweyne dani ayaa codsaday inuu la kulmo isimada gobolka bari uu hogaaminayo boqor burhaan boqor muuse si loo xaliyo arrimaha ka jira boosaaso gaar ahaan khilaafkii b s f wararka ayaa sheegaya in isimadu ay markii dambe aqbaleen kulanka isla markaana ay dhowaan kulmi doonaan isimada uu wada jira iyo saciid dani saciid cabdulaahi dani ayaa markii uu gaaray magaalada boosaaso waxa uu kulan ka dalbaday boqor burhaan boqor muuse inkastoo boqorku diiday kulankaas maadaama aysan wehelin isimada kale madaxweynaha puntland oo shalay gaaray boosaaso ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka bari balse wuxuu ku guuldaraystay inuu odayaasha la kulmo odayaashuna go-aan waxay ku gaareen in amarkooda oo keliya uu ka shaqeeyo magaalada boosaaso odayaasha boosaaso ayaa sidoo kale dhabarka waxay ku sitaan b s f iyo agaasimahooda waxayna sheegeen inay iyagu u soo goyn doonaan go-aan walba isla markaana aysan aqbali doonin in saciid cabdulaahi dini uu ku tagri falo awoodda nabadgelyada iyo sidoo kale qorshaha lagu xalinayo nabadgelyada waddankan si loo helo qorshe buuran oo dalka iyo dowladnimada u horseedi kara nabadgelyo waarta iyo xasilooni xilli dalku uu fahamsan yahay in waddadaasi ay tahay midda keliya ee xalka lagu gaari karo waxaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka wada shaqaynayaan middaas taas oo abuuri karta in soomaaliya iyo dowladnimadeeduba ay gaaraan meel la isku hallayn karo waxaana muuqanaysa in lagu kala adkaaday xaaladda boosaaso taliyaha b s f ayaa la fahamsan yahay inuu soo noqon doono wax ka beddelna aan lagu samayn doonin saciid danina uu ku qanci doono hay-addaas shaqadeeda iyo qaabkay u shaqayso maadaama ilmo diyaano ay yihiin kuwa keliya ee hay-addaas hogaankeeda waqti dheer ka shaqaynayay haatanna sii hogaami doonaa taliyihii hore ee sheegtay inuu hogaamin doono ciidanka b s f ayaa la fahamsan yahay inuu haatan garowga ku sugan yahay kana shaqeyn waayay magaalada boosaaso sidoo kale amni darada boosaaso iyo deegaanada ku xeeran ayaa boqolkiiba boqol gaaray tan iyo markii b s f ay ka fadhiisatay shaqada nabadgelyada islamarkaana iska diiday inay samayso howlgalladii joogtada ahay ee halkaasi ay ka samayn jireen boosaaso dhowaan waxaa lagu dilay odayaal dhaqameed iyo sidoo kale marti kale oo doonaysa inay ka qayb gasho doorashada ka dhacaysa magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari iyadoo ay taasi jirto haddana saciid dani waxaa haysataa arrin kale oo kaga imaanaysa maraykanka taa oo ku aadan in uu yahay qaswadaha ugu weyn ee ka shaqeeyey in doorashada dib u dhacdo saciid dani waa maamulka ugu yar ee markaasi doorashada qabtay marka la fiiriyo maamulada kale jubbaland iyadoo horay 15 u dooratay ayay haddana waxay dooratay 5 xildhibaan oo kale 20 xildhibaan inay u dooran tahay ay ka dhigan tahay puntland ma jiraan markii laga soo tago 15-kii ugu horreeyey doorasho kale oo la qabtay taasina waa midda keenaysa buuq siyaasadeed qadiyado kale iyo buuq ka dhasha taasoo abuuri doonta xasilooni darro waarta waxaana dad badan aaminsan yihiin in middaasi ay noqon doonto mid xaaladda sii cakirta xilli dowladda federaalka ay dalbanayso in lala yimaado qorsho doorasho oo cad
ريزل وزار روبلة أي استجنا وجهها يعني جبهة كجاي معنا أمريكان كوكو أدن إنه دور شذا حل هو رقبته حل أمريكان كي يودم هذا كلا رجل بيت كي دلبنا يعني إن دور شذا الصومالي اللي ددتيو يدور رجل بيت كي كفر إيهم بوكسي أسداده كجاي معنا يروشكا هذا نوح يوجهها يعني إن أرنت الصومالي كجوابان ما دام كوا دور شوي إن كدي برجيا لما مدام العالم كي يسب واحدة وقصو ظهور جيدان ونديد ديهن تلابو إن كاس كودان داوديال انتاسي وحانوغي غوركا دان كوركا تنين تامركا لكل مين حكيتك ناسي داي نبت قليو.